صباح وناكسن صاحبي الملك السعاد جوكتان ودير قروة وراركينا صباح نماه واها سنين تاريخ بايكو بيغان تاي سدادي اللباتن كجون سانتك اللبكون كوبي اللباتن وراركينا صباح نمانا صاحبي الساكي قدبادا انكسو قادن دون نوحا قيبك نقن دورا محا كسو بحي كولانكي حالي وقت كديراي وداقاتين مدحوين قورقور ريزو الوزاري الروبلي علي قولا بي وآلاد الزومك كريقب قلي كولانكاسي haasa lagu qanciyay Cali Guudlaabe ka qaybgalka shirkaasi halkeesa wax marayna qiraafka Cali Guudlaabe iyo Ra'iisul Wasaare Roble u dhixiya xogii ugu dambeeyay kulamadii xalay Muqdisho ka dhacay waxyaabaha lagu xalliyay tabashada iyo goobtii rasmiga ah shirka uu furmayo macluumaad buuxa ayaa idin soo gudbin doonaa qodobada kale inta ka baxsanna waxa qaybka isla maanta ayaa lagu wadaa in mar kale madaxdu ay ku kulmaan magaalada Muqdisho garaan madaxa ku mideysan golaha wada tashiga qaranka hadaba saddex xaqiiqo ayaa in kaga haya kulamada dhacaya ee arrimaha doorashooyinka looga hadlayo waxa kale oo saaxiibada idin soo gudbin doonaa Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxweyne qorqorna waxa ay booqdeen dhaawacyadii ugu badnaa ee ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Wasil ee gobolka Smudug oo dhammaantood dawladdu isla shalay diyaarad u dirtay loo soo daabulay magaalada Muqdisho tirada dhaawacyada askarta ku jirtay saraakiisha ku dhaacantay weerarkaasi xaaladooda ayaa idin soo gudbin doonaa waxa kala saaxiibey warbixinadeena kale inta ka baxsan qaybka maxaa ka dhaxay odayaasha beesha Saacad iyo Al-Shabaab oo keenay kororka weerarka ka dhacay deegaanka Wasil waxaa degan beesha Habargidir gaar ahaan lafta beesha Saacad hadaba Al-Shabaab iyo Saacad maxaa ka dhaxaya sababna ka dhiga kororka weeraradaasi waxa kala saaxiibey idin soo gudbin doonaa maxaa sababay isbeddelka siyaasadda Kenya iyo Soomaaliya iyo wasiirro iyo xildhibaano ka baxay xafladdii 26-ka Juun kuwaasoo qabanqaabiyalka ahaa qodobadaasi kuwa kale muhiim ayaan ku soo qaadan doonaa saaxiibyaal qayb ka noqo saaxiibada malaayiinta ee nagu xiran oo subscribe ino dhegan baraylkana taabo waxaan cagta saarnay saaxiibyaal waddadii 500,000-ka aan ku gaari lahayd ku mahadsan idin saaxiibada nagu xiran iyo kuwa nagu soo biiraya waqti walba soo dhawaada halkan waa sirta wararka iyo caalamka news aan ku baahino macluumaadyada degdeg ah ee arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale aan ku bilaabayse maxaa xalay ka dhacay madaxtooyada xalay madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan waqti dheer ay wada qaateen Ra'iisul Wasaare Roble iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor waxaana sidoo kale kulankaasi waqti dambe ku soo biiray aaladda Zoomka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaabe sidii shalay intiina badanba wararkeena ku baahnaa Cali Guudlaabe ayaa diiday ka qaybgalka wuxuuna qaadacay shirka la qorsheeyay in shalay uu ka furmo sidaa darteed naqdiidmadiisa ama qaadacidiisa ayaa sabab u noqotay in shirka uu baaqdo guud ahaantiisaba baaqashada shirka ayaana la sheegay in sabab u noqotay diidmada Cali Guudlaabe wixii markaas ka dambeeyna waxaa la sheegay inay soconayso dadaalo la doonayo in lagu qanciyo Cali Guudlaabe suu kaga soo qayb galo wada hadallada arrimaha doorashooyinka dadaalada iyo qancinta Cali Guudlaabe ayaa la sheegay inuu istaagay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo qaatay mas'uuliyadda ah in asagoo ka shaqeyn doono dib u soo celinta madaxweyne Guudlaabe arintan waxaana la sheegay in markii hore kulan dheer oo qadka Zoomka ku wada qaateen Guudlaabe iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor kulankaas ayaa la sheegay inay isku afgarteen qorqorna uu qancin iyo tabashada uu tabanayay Guudlaabe ka qanciyay Guudlaabe dadka yaqaana waxay ku qeexaan inuu yahay nin degan siyaasad qabow oo inta badan diidmo xooggan aan loogu baran kulamadii siyaasadeed ee aadka ee dalkani soo maray laakiin la sheegay in odayga la xurmeen waayo ixtiraam darro lagu sameeyay taas oo keentay in Cali Guudlaabe markan uu muujiyo awooddiisa maadaama ixtiraam xumo iyo xurmeen la'aan uu kala kulmay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Cali Guudlaabe iyo madaxweyne Qorqor ayaa la sheegay markii dambe ay isku fahmeen oo Cali laga qanciyay qaladaadkii laga galay oo na garaabsaday intaa kadib waxaa la sheegay in kulanka goor saqdii dhaxa uu ku soo biiray Ra'iisul Wasaare Roble Ra'iisul Wasaaraha ayaana raaligelin buuxda siiyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor wuxuuna ka raaligeliyay tabashada iyo weliba ixtiraam xumada uu sheegtay Cali Guudlaabe in lagu sameeyay Cali Guudlaabe waxyaabaha ugu waaweyn ka xanaaqay waxa qaybka in wax tara iyo door aan laga siin qabanqaabada shirkan iyo in waqtiga la kulmayay madaxda aaladda Zoomka ay ku kulmayeen asaga aan la soo aan laga qayb gelin oo go'aan uu laga gaaray iyo weliba in WhatsApp-ka group-ka ay ku wada leeyihiin madaxda golaha wada tashiga qaranka
kaliya lagu soo qoray qoraalka shirka in sabtida uu furmayo, taasoo Cali Guudlaab uu la yaabay maadaama asaga uu aan lala socodsiinin oo waxna aan loo sheegin furitaanka shirkan. Taas ayaana la sheegay in sabab u noqotay inuu Cali Guudlaab xaraaqo. Laakiin ugu dambeyn, shirkii xalay dhacay madaxtooyada ee Cali Guudlaab qoorqoor iyo Roble ayaa la sheegay in ugu dambeyn laysku fahmay oo xal laga gaaray lana qanciyey. Waxaana la sugayaa in Cali Guudlaab maalinta Arbacada uu soo gaaro magaalada Muqdisho, sida xogaha qaarka ay sheegayaan. Wararka waxaa inta ay ku dirayaan in Cali Guudlaab lagu qanciyey in maalinta Arbacada uu soo gaaro magaalada Muqdisho, intaanu shirka isaga u sii xanimnaanayo kadibna shirka la gudagalayo. Inkastoo wararka qaarkood kale hina sheegay in laga yaabo in xitaa safarkiisa uu kasoo hormaray Arbacada uu ka dhigo maalinta Talaadada beri ah, isla beritana shirka uu furmo maantase shirka baakin uu sii geli doono maqnaashihiisa aaguisa, sida xogaha qaarkood ay sheegeen. Xogo kalaan helin ayaa sheegaya inuu dalbaday Cali Guudlaab in shirka layska sii wato oo ay bilowdaan, waasna uu fasaxay uuna soo saari doono statement ama qoraal uu shirkaasi ku taageerayo, maadaama asna howlo arrimo u gaar ah ay Turkiga ay ka haystaan. Sidaa darteedna ilaa maalinta Khamiista uu Turkiga sii joogi doono, sida xogaha qaar ay sheegeen. Laakiin wararka rasmigan helina ayaa sheegaya in la qanciyey Cali Guudlaab oo uu qanciyey arrintan uu ku guuleystay ra-iisul wasaare Roble iyo weliba madaxweynaha Galmudug. Wixii warra ee saaxiibal ku soo kordhaa sheekooyinkan iyo weliba warbixinadan kale, wararkeena kale ayaan idinkugula socosiin doonaa ee galabnimo ama duhurnimo. Dowladda Soomaaliya diyaarad ayay kusoo qaaday dhaawacyadii ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ee deegaanka Wasil ee ku qaadeen shalay subax. Haddaba xalay waxaa halkaasi booqday ra-iisul wasaare Roble oo uu weelinayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor. Ilaa 25 ruux ayay diyaarad dowladda kusoo qaaday, kuwaasoo la keenay cisbitaalada Muqdisho. 25-kaas ruux ayaana ahaa kuwii ugu darnaa ee ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay deegaanka Wasil. Deegaanka Wasil oo gobolkaasi Galgaduud waa gobolkaas mudug ka tirsan, waana deegaan istaraatiiji ah oo isku xira magaalooyinka Hoobiye iyo Galkacyo iyo Al-Shabaab isku dayeen inay la wareegaan. Laakiin waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo sababay khasaare la xalin. Dowladda ayaana shalay diyaarad halkaas u dirtay oo lasoo daabulay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo weelinaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaa cisbitaalka ku booqday askar iyo dad rayid ku dhaawacmay iska caabintii weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Wasil ee gobolkaasi mudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa isdul istaagay dhaawacyada, ayaa dhaqaatiirta ka dhageystay warbixino la xiriira dhaawacyada, isagoo u rajeeyay caafimaad degdeg ah. Wuxuuna ugu mahad celiyey agaasimaha iyo weliba shakhsiyaadka kale ee daweynaya dadka dhaawacmay, isagoo caafimaadna u rajeeyay. Wuxuuna sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqayn doonto kordhinta dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda. Dadka ku dhaawacmay dagaalkaasi ayaa kor u dhaafaya ilaa 52 ruux, waxaasa Muqdisho la keenay in ku dhow 3 ruux. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, maxaa ka dhexeeya odayaasha beesha Sacaad iyo Al-Shabaab oo kordhiyey weerarka ka dhacay deegaanka Wasil? Wasil deegaankaas waxaa degan beesha Sacaad ee Habargidar, waxaana ayaga iyo Al-Shabaab markani ka dhexeeya dagaal aad u xoogan. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay iyo midka dhaawac ee ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Wasil ee koonfurta mudug ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dambeeyay kadib Al-Shabaab weerar gaadma ay kusoo qaadeen saldhig ciidamada daraawiishta mudug ay ku leeyihiin deegaanka Wasil ee gobolkaasi mudug, waxaana weerarku ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qirxa, kaasoo lagu dhuftay iridka hore ee xerada. Ilo ku sugan deegaanka Wasil ayaa sheegay in dagaalka uu ku geeriyooday in ka badan 30 qof ay ku jiraan shacab iyo askar, halka khasaare xoogga loo gaarsiiyey dagaalyahanada weerarka soo qaaday Al-Shabaab. Markii ay gudaha u galeen Wasil, waxay madaafiic ku qaybiyeen deegaanada badan u dhexeeya magaalooyin waaweyn oo Wasil ka mid ah. Dadka ugu badan waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen ayna u dhinteen miinooyin Al-Shabaab ay ku aasin wadooyinka soo gala deegaanada ka hor inta aysan weerarka kusoo qaadin. Sidoo kale, madaafiic ayay ku garaaceen deegaanka una dhow Wasil iyo goobo kale oo istaraatiiji, islamarkaana ciidamada dowladda iyo Galmudug waxyeelo ayan kasoo gaaray. Laakiin dad rayid ah madaafiicdaas ay ku dhinteen. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe xoogeeda isku geysay, sida ay ilo wareegi lahayd deegaankan oo dhaca koonfurta gobolka mudug magaalada Wasil la yiraahdo, waxaana
jirtay in odayaasha dhaqanka deegaanka beesha saacad ee kasoo jeedaan ay dalab xoogan kaga imaaday al-shabaab oo ku saabsan inuu si lagu wareejiyo al-shabaab, hase yeeshee odayaasha beesha saacad ee arrintaas ay gaashaanka u daruureen ayna sheegeen inay ka bixi doonaan deegaanka al-shabaab aan lagu wareejinin oo ay la shaqeynayaan dowladda. Odayaasha saacad ayaa si cad kaga hor yimid qorshaha al-shabaab, waxayna kooxdani ugu hanjabtay in magaalada Wasiil ay ka sameyn doonto dhibaatooyin waaweyn sida deegaano waaweyn inay weeraraan. Waxayna al-shabaab ku hanjabtay in sida deegaanka Bacadweyn oo qiyaasi 30 kilomitir u jirta Wasiil ay u baabiyeen dagaalan ay kaga geysteen, taasoo markii dambe deegaankaasi Bacadweyn odayaasha ku nool gaaraan beesha Direed ku qasabtay in al-shabaab ay la heshiiyaan. ayay uga hanjabeen in odayaasha beesha saacad in sidaasoo kale ay ku sameyn doonaan. Al-shabaab ayaa dhowr jeer fashiliyey weeraro ay ku soo qaadeen magaalada Bacadweyn, balse ugu dambeyn waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan kadib markii ay garaawsadeen odayaasha iyo waxgaraadka deegaankaasi in al-shabaab ay tahay quwad weyn oo ay la heshiiyeen, maadaama aysan ka bixi karin dhibaatooyin gaaraan beesha Quweys dir oo degta deegaanka Bacadweyn, kuwaasoo iska daafici waaye awoodda al-shabaab kuna qasabtay beesha Sidir inay la heshiiyaan, gaar ahaan lafta Quweys inay la heshiiyaan ururka al-shabaab. Al-shabaab ayaa siyaabooyin kala duwan magaalada Muqdisho iyo weliba Bacadweyn ugu dileen dad gaaray 20 qof ay isugu jira dhalinyaro, culimo, waxgarad iyo ganacsato, ku eedeeyay inay sabab u yihiin in al-shabaab laga hor istaago qabashada Bacadweyn. ugu dambeyntan beesha degta Bacadweyn dir oo sura ayaa ogolaatay inay hoos tagto al-shabaab kadib cabsi xoogan iyo beegsi xiriir oo 20 qof oo loogu dilay magaalooyinka Muqdisho iyo weliba deegaankaasi. kooxdan ayaa dhowaan maamul cusub u sameysay deegaanka Bacadweyn, waxaana loo sameeyey garsoor ciidan iyo ciidamo heegan ah halkaasi ka shaqeeya. Shabaab ayaana halkaasi maamulaya. Al-shabaab ayaa qorshooda kala xiga wax waa inay qabsadaan deegaanka Wasiil oo ah waddo muhiim oo isku xirta magaalooyinka Gaalkac iyo Hobyo, hase yeeshee odayaasha beesha saacad ayaa la sheegay in si cad ay u diideen qorshaha al-shabaab ee deegaankaasi. ugu dambeynna saaxiibyaal wasiiro iyo xildhibaano ka mida dowladda federaalka ayaa iskaga baxay xafladda iyo qabanqaabada 26-ka Juun, kuwaasoo hore loo magacaabay kadib khilaaf xoogan ayaga dhexdooda ah. xoga uu helay jeneraalkan ayaa sheegaya in wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ay habeen hore ka baxeen hoolkii lagu qabanayay munaasabadii lagu dabaaldegay 26-ka Juun. xafladdan oo lagu qabtay hool yar oo ku dhex yaala xarunta madaxtooyada ayaa la sheegay in maamulka dadka ka qaybgelaya ay ku jireen wasiiro, xildhibaano iyo madax kalaba ay diideen in mobeelada ama telefoonada laga qaado. dadka gelaya madaxtooyada ee munaasabadaasi ka qaybgelaya ayaa dhammaantood baahay dad laga qaaday mobeelada ay wateen ama telefoonadooda gacanta, maadaama la diidayay macluumaadyo qaldan ama sawiro ama waxyaabo kale xog gaara inay bixiyaan. saraakiisha ammaanka ayaana la sheegay in go-aan ku gaareen qof walba madaxtooyada soo galaya in telefoonada laga qaado si uusan xog badan u bixin. xogtan helna ayaa tilmaamaysa in amarkaas uu kasoo baxay Villa Soomaaliya, waxaana la diiday in munaasabada intay socotay in telefoonada laga qaado waa telefoonada lala soo galo. dadka telefoonada laga qaaday waxaa ka mid ah wasiiro, kuwaasoo markii lasoo gaaray wasiirada iyo xildhibaanada qaarkood ay dhiibeen, kuwana la sheegay inay diideenba in ay telefoonada ay dhiibaan. wasiirada kale ah wasiir Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka Soomaaliya kasoo jeeda Soomaaliland, wasiirka kalluumeysiga Soomaaliya Cabdullaahi Bidaan Warsame oosna kasoo jeeda gobolka Sool ayaa la sheegay in munaasabada hoolka ay iskaga baxeen kadib markii ciidamada ammaanka ku qasbeen in telefoonadooda ay dhiibaan. sidoo kale waxaa munaasabada ka baxay xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo mas-uuliyiin kale. cabashada xubnahan ayay ku saleeyeen laba arrin oo kale ah: in wasiiro iyo xildhibaano aysan la geli karin mobeeladooda, isla markaana aysan jirin duruufo u diidi kara, iyo haddii laga reebo in meelo gaar ah loogu rido ama looga reebo dhibaatooyin ay ka imaan karto, maadaama ayagu yihiin mas-uuliyiin dad shacaban ay matalaan. halkaas lagu casuumay ayay ahayd nidaam xumo aad u weyn in xubno mas-uuliyiin oo dowladda ku jira in laga shakiyo telefoonadana laga qaado. dood muddo saacadaha socotay ayaa lagu guuldareystay in la qanciyo, waxaana la sheegay in xubnahan ugu dambeyn xafladdu ay iskaga baxeen. sidoo kale waxaa jira cabashooyin ku saabsan ciriiri ka jira hoolka oo ka dhacaysa xafladda dabaaldega lagu qabanayo hool yar kadib markii oo codsaday madaxweynaha waqti uu ka dhamaaday farmaajo oo cabsi aawido barnaamij kaga bixi waayay madaxtooyada, taasoo keentay in xildhibaano gaara oo yar la casuumo
kuwana la loo diido ka qaybgalka qaarkoodna lagu xujeeyo inay mobeelada ay dhiibaan warbixinadan ayaan ku soo koobaynaa saaxiibyaal wararkeennii subaxnimo waa nagaynta